waa tahay ee goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana waxaa marti inoo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan oo aan wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka 2022 aan ka wareysan doono Xaliimo Ismaaciil. Waxay hore soo maamushay doorashadii 2012 iyo doorashadii lagu dhisay dowladdii ugu horreysay ee maamulka Galmudug. Xaliimo hadda waa gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Qadka Skype-ka ayaa hadda igu jirta. Gudoomiye Xaliimo, marka hore ku soo dhawo goobjoog. bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay aadaan idinkugu mahadcelinaa bahda goobjoog. Waayahay. Marka ugu horreysa gudoomiye, bal faahfaahin guud naga sii halka ay marayaan shaqada guddiga doorashooyinka madax bannaan. Alxamdulillaah, sidaan hore u sheegayba hadda dhowr jeerna aan ku celceliyo guddigu shaqadii loo idmaday sidii runtii ugu habboonood ay u wadaan meel fiicanay noo maraysaa. Maanta waxaan joognaa meel aan ku faani karno oo aan dhigi karno haddii aan ku dhaqaaqno inaan doorasho qabanno aan qaban karno. Si joogta aan u shaqaynaa. Waxaa ogtahay in wuxuu ahaay howlaha xoogaa la yiri hala kala fogaado. Waxa aan si fiican uga shaqaynaa ugu shaqaynaa guryaheena, inkastoo xafiiskana dadka qaar ay tagtagaan oo rotation uu jiro, isweydaar uu jiro, laakiin haddana maalin kasta shaqo joogto ah oo dhinaca aaladda ah aan ku jirnaa oo shaqooyinkeenu ku kala isugu kala diraa. Dadku aad bay u hadalhayaan doorashadan iyo sida uu u saameyn karo hanaanka doorashooyinka COVID-19. Sidee is leedahay xanuunkan dalka ka jira uu idin saameyn doona oo shaqadiina habacsanaan ayay ku keeni kartaa? Horta waa qasab, waana ku faraxsanahay in doorasho laga hadlo, dadkuna ay aada uga walwalaan. Waddankan wuxuu soo maray waayo kala duwan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, wuxuu soo maray xuquuq la-aan iyo demokraasiya la-aan iyo isdardar iyo isdilid. Waxaanan higsanaynaa adduunka siduu u socdo, kama duwanin dad bini aadanaha nahay, xoolo ma nihin, xayawaan ma nihin, maskax iyo caqli ah rabbina siiyey. Dadkuna waxay fikirayaan adduunka wax wanaagsanaa ka socdo, meelana wax xunaa ka socdo. Kuwayaan noqon doonaa waxaa lagu wada fikiraa inaan noqon kuwa waxa wanaagsan higsada. Doorashan waa wax caama oo adduunyada ka dhan ka dhacda, oo qofkii la rabay ama hay-addii la rabay ama dadkii la rabay inay waddankaas maamulaan ama meel maamulaan in la doorto oo raalli laga wadiyaa. Shacabigeenanu taasay sugayaan, xuquuq ka maqan waaya muddo 50 sano ah. Covid-gu anaku waxaa la dhimidnahay adduunyaha kama duwanin. Haddii si loo fiiriyo waa ka tabar yeernahay adduunka, xataa waddamada dariska nale haddaan fiirino anaka awood ahaan waa ka tabar yeernahay. Waxaa nahay waddan 30 sano ku dhawaad kusoo jiray dagaal ama dagaalka kasoo kabanaya aan nahay. Markasta awooddeenu waa qasab inay ka hooseynayso iyo tabarteena iyo taalkeena, laakiin haddana waxa waa la isma dhiganaya tabarta iyo awoodda la leeyahay iyo inta la qaban karo aa la qabanaya haddii Ilaahay idmo. Adduunkaasaana ula midnahay suu u saameeyay adduunweynaha uu noo saameyn doona, sida doorashooyinkooda uga saameeyay uu noo saameyn doona. Waxaan kaloo ku xirannahay siyaasadda iyo mabaadiida ka jirta waddanka hadda sida ay tahay. Laakiin ilaa iyo hadda shaqo annaka aan lahayn oo naga hagatay, naga hakatay oo coronavirus uu naga hakiyay ma jirto. Hadday jirtana wax badan ma aha. Marka jadwalkiina caadiga waad shaqaynaysaanoo xafiiska unbaad ka maqantihiin, laakiin jadwalkii shaqadii loogu talagalay si doorashada loo gaaro waad wadaan? Jadwalkeena caadiga waa shaqaynaa, xafiiska dadaa noo taga oo rotation lagu tagaa, laakiinse waxaan ku shaqaynaa ayladan virtualka oo muxuu ahay internetka si fiican aan ugu shaqaynaa. Waxaa ku shira waaxyihii si gooni ugu shira oo shaqadooda isu kala dira, agaasimayaasha si gooni ugu shira oo toddobaad kasta howlahoodii ay dejisteen wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomay ku shira, annaka commission ahaan iyo agaasimayaasha wada shirna commissionka gooni shira. Waxaan gooni ula shirnaa oo kaleeto maalin kasta ee daily ahaydii internationalka ahaa oo aan isla shaqaynayna. Marka waxnaga dhanka hay-adaha international waxaaba moodaaba inay nooga sii fiicanto waa awal markay kuu imaanayaan 2 saac fasax keliya aan qabaadhaya, laakiin hadda inta aan doono aan ku wada jiri karnaa aaladda oon ku wada shaqaynaa. Sharciga doorashada ee madaxweynaha uu saxiixay si rasmi ah ma idin soo gaaray?
sidee u aragtaa suurtagalnimada dhaqangalka sharcigan? sharciga doorashada ee madaxweynaha uu saxiixay faafinta rasmiga ahaa la geeyey qof kastana wuu haystaa, laakiinse dhaqangalkiisi a xoogaa caqabado qodobay jireen. baarlamaankan waa tuu guddi isku wada jira oo labada aqal ah oo u saareen oo ka shaqaynayo shaqadiinayna wadaan, ayagaana laga rabaa inay baarlamaanka inta geeyaan markay shaqada dhammeeyaan baarlamaankiina uu soo ansixiyo, annagana markaas kadib aan ku shaqayno haddii ilaah yiraa markii lagu soo wada heshiyo. axsaabta dib u eegis ayuu ku jiraa oo baarlamaanka federaalka ayuu horyaala, golayaasheena waa fasax. sidee arrinkaasi loo xalin karaa? ma sa tahay in la isticmaalo sharcigii hore u saxiixay madaxweyne xasan sheekh maxamuud? sharciga xisbiyada waxa dib u eegista ku jira waa qodobo dhowr ah oo aada muhiim u ah, baarlamaankuna horyaala. waana muxuu ahay marka ugu horreysa isu yimaadaanna waxay waajib ah si doorasho loo qabto inay geedka soo dedejiyaan. xisbiyadu way wadaan shaqadoodii, si ku meel gaara waa u diiwaangelsan yihiin. waxaa laga rabaa hadda si rasmi ah inay isu diiwaangeliyaan si ay tartanka doorashada u galaan. haddii ay suuroob weyso inay si rasmi ah xisbiyo rasmi u diiwaangashan haddii la waayo, hadda waxay kamid noqonaysaa waxaawaa tiirarka doorashada ay kamid yihiin. hal tiir hadduu maqan yahayna waa laiska fahmayaa inay dhibaato keenayso. la waayo sharcigii madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud uu saxiixay ma la raaci karaa? ilaa iyo haddaba waxa aan ku shaqaynayna waa isagaana ku shaqaynaa oo haynaa, laakiin qodobo yar oo jira si xisbigu uu rasmi ugu gudbo, qodobo yar oo u baahan in wax yar laga taabta ay jira, kuwaasna baarlamaankay hadda hor yaaliin oo la rabaa inay si dhaqsiya uga soo jawaabaan. waya halkee wax idin marayaan idinka iyo guddiga ay golaha baarlamaanka u saareen diyaarinta habraacyada doorashooyinka? waa inaan kuu taabtaan inaan kuu taabtaa qubeynaa guddiga. waajibka saaranna waxa waaye afartii qaybood oo ahaa magaalada muqdisho maxaa laga yeelayaa, haweenka sidee loo ilaalinaa boqolkiiba soddonkoodii, somalilan xaggee doorashadeeda lagu qaban doonaa, iyo kuraas xaggee la kala geynayaa aqalka hoos ee golaha shacbiga. afartaasaa loo xil saaray, middayna kasoo shaqaynayeen, haddana way wadaan sida aan maqaalka ku hayana meel gabagabaahay u maraysaa. markay soo dhammeeyaan marka annaga marka markii la magacaabada si fiicanaa uwada fahmisan afar maal ilaa shan maalinaan wada fadhinay, waxyaabo badan oo aqoonteeda aan lahayn aan ku saacidi karnaa ku saacidna ugu dhibnay, ayagaana shaqadii wada oo meel fiican la siinaya. waxaana rajaynayaa inay si degdeg ah baarlamaanka u horgeeyaan. haddii maanta laanta fulinta iyo baarlamaanka labaduba ay soo dhammaystiraan dhammaan waxa sharcigan uu u baahan yahay oo iyagu ay ku xiran yihiin, idinka guddi ahaan waqti intee la eg ayaad u baahan tihiin inaad doorashadaad ku qabataan? doorashadan sideedaba waqti ay leedahay lagu qabto meel kastoo laga qabanayo, inta diiwaangelinta la sameeyo waqti cayiman ay leedahay, inta muxuu ahay dadka la hubiyo waqti cayiman ay leedahay, inta maalinta doorashada la qabanayo waqti cayiman ay leedahay, hadday dacwooyin yimaadaan sida dacwooyinkaas loo xaliyo waqti cayiman ay leeyihiin, waqti iyo schedule ay ku socotaa. maalinta sharcigan loo dhiibayna ku xirnaanaysaa muxuu ahaa anaku waqtiga markaan sheegi karno. waya sida ay qorshuhu ahaa maaj waxay ahayd inaad bilowdaan diiwaangelinta ee codbixiyaasha, ma waxaa jira wax isbedelay? maarch waaba lasoo dhaafay soomaa, mana aanaan sameyn mana aanaan bilaabin. sababtuna waxaa waaye sharcigii oo qeyb ka dhimantaha oo lasoo dhammaystiraan sugin. waya maamul goboleedyada sida puntland iyo jubbaland waa tii ay xireen xafiisyadii guddiga doorashooyinka ay lahaayeen, ma shaqeeyaan xafiisyadaad oo xafiisyada hadda la xiray? maxaa nala wadaagi karta oo la xiriira wada shaqeynta guddiga iyo maamul goboleedyada? xafiisyada waa ka furan yihiin gobollada, waa jirta gobollaha kiyay shaqadooda, laakiin haddana annaka maadaama aaladan lagu shaqeeyo wixii tababara wixii shaqo uga aadan markaasi way nala jaan qaadaan. markii guddigaanama aa guddi arrimo siyaasadeed ka shaqeeya, markii sharcigana loo dhiibo oo la yidhaahdo doorasho soo sameeya,
أنك ماشي حلم هاي تكون جريت دور شغل الله ما تلوه ديار كرونا دور شغل ديارة هنا كور السؤال شقف البيس ودينا يحل كان ما دعسا دور شقف إعادة سنة كان دور شقف إعادة ودعسا هدي أمد الصومالية وصو ديار كرونا بدي أهان أنك ديارة هنا إن ده هذا دور شقف حنون نظاني وحد وحيابها صعداء كوفيد سجالي طبعاً كواحد سامينا إذا كم يعلم دون شقدين أو تغبان إنسان. لا أي هذا وحو أنا كوفيد ما بيستأجي ما بيجيني أنا نقام لا إنه مكانه لا مدير كبد بادي أدي أن نقول الشعب كيف تسوى الحلولي ونقام كلمة سؤال كلاته لكن لا وحن كبرينا أنت هبدأ سيرس سوسة مركز مدير إنك استولوا دمنا وبهد عندنا إن الله إلهي إنه نغفر البيع ونغفر هذا عن كل الدعالم إنه في انتقاد إياه هو اللي يلقيها دولية أدوه أتليه أدوه أخوة دوينايه محوى هذا هاي أنك أكتل إن أدوه أسويس أركت المعنى تهير في المرايا من الدبات الهيسة الهيسة الصومالي محوى ملايين الصومالي وحرامي تكبير إن إلهي برنا إن أدعيسنا قف كستنا كالما ده أكبح إنك رأحي تاسيب الله دلالة منها إن أكبح لي إعانا استيقنين إعانا سيحمل إن كل كلا بير هذا إن مفوق هاي لسك أسطره إنسان كلا دحيحك إن دعما وحا وزارد عاثمات إن فرس أما عاثمات أدوك إن فرار إن آن يلنا كل دلالة كرنا أنك لو كل دلالة كرنا قف كستوحا نمسان وحنون إسكدر يمن إن أسنجين بجوغين وإسكبار ومرا عاثمات كتبو iska na dhowro dadka kale oo iska ilaaliyo oo san ku firdhin intaasan waana aan diraya waya een waxaan u maleynayaa inaad hadda ka hor aad sheegteen inay idin calaamadeeyeen degmooyin aad ku qabanaysaan doorashooyinka tusaale ahaan ma noo sheegi kartaa meelaha aad isleedeen aad ku qaban kartaa waxaan ma sheegi karno sababtoo ah een gudiga oo gudbina gudigaana laga rabaa marka in uu baarlamaanka uu soo shaqeeyo intaasi tan kale tan baarlamaanka waxa ka sii horeysa meelaha waacay leh laakiin haddana waxaan u gudbinay ee aad isku dhafka ah ee sugeysa oo aan fiirinaysa nabadgelyada doorashooyinka ayaga naftooda waxay tahay inay noo soo cadeeyaan meesha sugatay jirtay meesha sugatay jirtay ka bacad kadib ay noqonaysaa go'aan rasmi oo dadka aan la wadaago inay soo saaraan hadiilaya waxaan filayaa in muddadii aad hortag lahaydeen baarlamaanka ay dhowdahay maxaa idin qorsheysan si fiican oo noogu diyaarsanyihiin amaanka waxaan sugaynaa keliya sida sharcda doorashada ku dhigan uu leeyahay lix bilood ka hor maalinta doorashada loogu talagalay gudiga inuu baarlamaanka hortago waxay ku aadan tahay maanta sagaliyo waraatanka leh waa waxyaabaha aan hadda ka shaqaynan dowladnimo oo dhammaystiran inta aan baarlamaanka loo hortagayo si fiican uga shaqaynayo waa gudoomiye haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weyso mano sharaxi kartaa wadiiqooyinka kale ama wadooyinka kale waa is leedihiin waa lagu qaban karaya anaka hal wado wadadoo idmadana ay tahay oo sharci weyso oo aan doorasho qabanno hal qof iyo hal cod waana isu diyaarinay waxaan sugaynaa keliya inaan sharciga gacanta ku dhigno oo doorashada aan qabanno wado kale oo aan ka shaqeyno amaka wadadan waxa waayay amniga doorashada iyo codka hadii la bedelayo mas'uuliyadeena gudiga doorashada ma laha mana diyaarin amaka mid taas ka dhigan xirantiin oo sharciga doorashooyinka sharciga doorashooyinka way maxaa idin talaa hadii dawladda federaalka Soomaaliya ee kuwa dawlad goboleedyada iyo xogaga mucaaradka ay ku heshiin waayaan arinta doorashooyinka arrimaha arrimaha siyaasadeed waa mas'uuliyadeeda aan kana masaarno dhinaca kale halkee idin marayaan ololihiina ku aadan wacyigelinta ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dhinaca bulshada soomaaliyeed meel fiican ayaa noo marayaan muddaan soo wadnay qaybo kala duwan oo ahaa qaybta ugu dambeysa waxay ahayd in aan si toos ah TV-yada oo dhan iyo raadiyaasha iyo meel kasta la joogo laga sheego haddana waxaan ka sheekaynaynaa Facebook kale kii hadda aan sameynay mid ka ballaaran waa tahay taasi waxay ahayd gudoomiyaha guddiga madaxbannaan ee doorashooyinka.
حليمة إسماعيل.